وحن كلوا يدنا بالشدة حقتينا إن مدحوينه ديدان يهي حل انت خلافاتك دورشوينك وكيمي إن لحليو تاو حكم دا حلال كي فرابنا الشعب كل يمادين علماء ده هنغطو كان عصدا هنغطو شرق دونا ده قلياش هنغطو حزبiga mucaaradka ay u ciidayay beeniyo warar sheegay in khilaaf soo kala dhex galay xisbiyada mucaaradka u ciidiyay wadani gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga u ciid ayaa xisbiga talada haya kulmiye ku eedeeyay in uu faafiyay dacaayadahaasi hayeen dacaayado ay sameeyaan xukuumadda iyo xisbiga kulmiye waa ay leeyihiin waxa khilaaf ka dhex jira xisbiyada isbahaysiga ah wadani iyo kulmiye iyo uud waayilay waxay isku khilaafsan yihiin qaabka iyo hanaanka doorashadu u dhacayso waxaanu cadeynaynaa taageerayaasha iyo bulshada reer Soomaaliland iyo beesha caalamkama inaanu jirin khilaaf ka dhaxeeya labada xisbi ee uud iyo wadani oo ku aadan qaabka ay doorashadu u dhacayso iyo sida ay u soo kala horeynayaan waxaanu ayidsanahay xeerkii iyo kaabistii ay soo sameeyeen golaha sharci dejinta baarlamaanku ayaanu runtii anagu aanu aydsanahay waafaqsanahay waxaanu aaminsanahay maanta xeer qabiye ka ah doorashada in aanu jirin balse dhibaatada taalla in madaxweyne iyo xukuumaddiisu ay labaduba yihiin gardiid waxaa soo baxay 19-kii bisha Sebtembar ay golaha sharci dejintu ansixiyeen in doorashada madaxtooyada ay noqoto ta ugu soo horeysa oo waxa ka qayb galaya uun saddexda xisbi qaran ee hadda jira kaliya taas way caddaysay waxay kaloo la caddeeyay doorashada madaxtooyada haddii ay ku timaado ay ku qabsoomi kari weydo waqtigii loo cayimay in la qabto doorashada isla markaana golaha gurtida ay kordhiso madaxweynaha doorashada madaxweynaha waxa iyadana lala kordhinayaa saddexda xisbi qaran ee ay ka tartamayaan murashaxiintoodu taa macnaheedu waxa weeye haddii guurtidu kordhiso doorashadii madaxtooyada sidii ay bergi dhowaadba sheegeen inay toos ula kordhiso ta xisbiyaduna ay kordhayaan waxa iyadana uu goluhu ayiday ogolaanshaha sareynta sharciga iyo qaraarkii maxkamadda sare ay soo saartay in aan la isku dabrin doorashada ururada siyaasadda ee cusub iyo tan deegaanka isla markaana ay gelayaan doorasho toos ah meesha maanta xeer qabiye ah oo doorashada ka qabiye ah ma jiro shacabka reer Soomaaliland soo jeedimahoodiina sidaas oo kale la mid ahayd waxaa ka mid ahay taladii culimada ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahay taladii ay soo jeediyeen ganacsatada ee reer Soomaaliland waxaa ka mid ahay talashadii tala soo jeedinta iyo xeerkii golaha baarlamaanku uu ansixiyay marka waxaad arkaysaa in ay xukuumadda madaxweynuhu ay intaa la dagaalamayaan markii hore uu lahaa annagu xeerka iyo sharcigaannu ku dhegganahay markii xeerka soo baxayna in ay mar walba ka hor imanayaan oo iska indhatirayaan taasina way caddahay xeer maanta ka qabyaa doorashada iyo qaabkii loo qaban lahaa iyadana ma jirto way caddahay goluna waa ansixiyey laakiin xukuumadda ayaa hor istaagtay oo diidan waxaanu kaloo iyadana bulshada u xaqiijinaynaa in madaxweynuhu diidan yahay xalinta khilaafaadka doorashooyinka ku yimi in la xaliyo taa waxaa ka mid ah xalalkii faraha badnaa ee shacabku la yimaadeen culimada ha noqoto ganacsatada ha noqoto shirkadoonada golayaasha ha noqoto soo jeedinta shacabka ha noqoto xeerkii goluhu ansixiyay ha noqoto intaba waxaa ka hor yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa sidaa darteed waxay beesha caalamka ka dhaadhiciyeen inaanu maanta khilaaf jirin beesha caalamkana wuxuu ka ballan qaaday in ay is arkayaan isaga iyo madaxda xisaabta mucaaradku si loo xaliyo khilaafaadkaas doorasho ilaa haddana ma muuqato madaxweynuhu inuu rabitaankiisa ay ku jirto inuu arrinta xal u helo iyadoo aan u diyaar ahayn inay wada fadhiistaan madaxda axsaabta mucaaradka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisu uu diidan yahay
وحكلو كوريا حياة تتكا بيشا ديسمبر لحيا لابتن كيدا مركي قادو إنو يلاهدو أحسابتي أوروردي أحسابتي وي وقتي ودوار دماضي مركاس وحلقا وضا بلاوي ميلا وحبكة ترين وحنو سيقوشي يغينا إن سادة حدا حسبي قران أي بدالي قران سادة حسبي قران لطورت إن إياقونا سيدا حيرك وصوص عاري إن أي هدي أو كردس كامل حتويو ديمي إياقونا أي لو كرديان وسويتشريان أي أين أي سيدا كقيمي سيهين تاس أي ربنايان ولو داقنا برشاد رير سومالالان واند السلام حمس حيد ورقلان تافكو سومالي سي بي تي في هرقيزة واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات تنبات كوش بنكرتها